Mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda Soomaaliland oo horkacaya wasiirka wasaaraddaasi ayaa hor yimi mudanayaasha golaha wakiilada ee Soomaaliland. Wasiirka maaliyadda Soomaaliland Sacad Cali Shire ayaa mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ku horjeediyay odoroska miisaaniyadda sanadka 2023-ka. Wasiir Sacad ayaa sheegay in hoos dhac uu ku yimi ganacsiga u dhexeeya Soomaaliland iyo Itoobiya, wuxuuna shaaciyay in dagaalka Ruushka iyo Yukreen uu saameyn dhaqaale inagu yeeshay guud ahaan Soomaaliland. Mudanayaal, miisaaniyad sanadeedka 2023-ka waxaa saameyn weyn ku yeeshay dhacdooyin iyo duruufo qaar dunida oo dhan saameeyey, qaar gobolka ku kooban iyo qaar inoo gaar ah. Arrimaha saameynta ballaaran ku yeeshay qaarad walba waxaa ka mid ah dagaalka Ukraine iyo Ruushka ka dhexeeya, sicir bararka shidaalka iyo cuntada ay kow ka yihiin, gaadiidka badda oo yaraaday qaalina noqday, hoosudhac dhaqaale oo ka jira caalamka guud ahaan, xanuunkii COVID oo weli riiqdiisu sii jirto. Arrimaha gobolka waxaa ka mid ah dagaalka Itoobiya, hoosudhac ganacsiga imika Itoobiya inoo dhexeeya, isbeddelka cimilada gobolka iyo abaaraha. Mudanayaal, doorashooyinka waxaa sanadkan aynu ku jirno 2022-ka ugu jira miisaaniyadda 5 milyan. Miisaaniyadda sanadka soo socda 2023-kana waxaa loo geliyey 10 milyan. Isugeyn waxaa loo qoondeeyey doorashooyinka sanadka soo socda 2023-ka lacag dhan 15 milyan. Shaqa abuurka, sida aawadeed, waxaa cashuur dhaaf loo sameeyey loona samayn doonaa wixii agab iyo qalab ah ee la xiriira wax soo saarka warshadaha beeraha iyo kalluumaysiga. Si loo dhiirigeliyo ganacsiga, lama kordhin cashuurta macaashka, cashuurta iibka, cashuurta kirooyinka iyo cashuurta iibka dhowrkii sannadood eena soo dhaafay. Miisaaniyad sanadeedka 2023-ka ee aanu idin hor keenay maanta waa mid ka turjumaysa oo ku salaysan awooddeenna dhaqaale, xaaladeenna ugu gadaaman, himilooyinkeenna, baahideenna iyo talooyinkii ka soo baxay wadatashigaan la yeelanay dhegeystayaasha. Waxaanu idinka codsanaynaa in aad sidaa noogu ansixisaan idinkoo gudanaya waajibkeenna dastuuriga. Mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland ayaa loo qaybiyey odoroska miisaaniyadda si ay waqti ay ka doodaan ugu helaan, isla markaana su'aalo looga weydiiyo wasiirka. Waaw, wasiirkiisu fiican saaxiib. Wadkeeshi sama. Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay? Waxaan ku shubtay xilma furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.